waxbarashada siyaasadda haweenku waa udub dhaxaadka horumarka bulshada ay leedahay marka loo eego tiirka lixaad kale ee haweenku kaga jiraan qaranka waxa magaalada madaxda gobolka Gabiilay markii labaad laga daafuray tababar la xiriira nidaamka ololaha iyo ololeynta kampaynka doorashooyinka kaasoo lagu dardargelinayo sida ay haweenku uga soo dhex muuqan lahaayeen doorkooda xuquuq ahaaneed madashan ayaa diirada lagu saaray tabta iyo xeeladaha ay haweenku u mari karaan kampaynka shacabiyadda hadii ay soo sharaxaan waxna kulankani soo qaban qaabiyay Hawa Group halka ay maalgelintiisana lahayd Canada Fund for Local Initiative oo u taagan sida ay haweenka ugu baraarujin lahayd habka yahanaanka ay u gali karaan campaign olole kaasoo ka caawinaya inay khibrad ka haystaan yoolkooda musharaxnimo waxna ugu warnaalkaasi ka hadlay ayaan Maxamuud Jaamac ee seminarkan waa maalintii labaad kaas oo ah sidii maalintii hore baan idin sheegnay loogu sii gogol xaariyo de doorashooyinka ay nagu soo yeen fudle gaar ahaan haweenkan gobolka Gabiilay si ay nagu sii gogol xaalad lahayn si ay uga qayb galaan talada dalka aad iyo aad waan idin salaamayaa insha Allah waxaan ka rajaynayaa in wax fiican ka soo baxaan seminar ama aqoonsi weydaar si ku saabsan habka uu qof u gudbin karo doonistiis ama waxa uu doonayaa isagoo si asluub leh ama cilmiyeysan ba hawshiisa uu wata seminar hane taas u bukaabay ama u dhisaaya waxa markii labaad kulay Gabiilay inoo dhacay waa seminarkii labaad ee ururkan haa wado waxa lagu mahadnaqayna runtii inay si gaar ah u beegsanayaan gobolka Gabiilay oo ay waxa way bulshada wacyi gelinayaan waxa ka rajaynayaa ka qabgalayaasha in kulay casharro muhiim ah halka ku qoran kulay wixii ka soo baxa ka faa'iideystaan isla markaana ay ku dabaqaan de kulli oo faliba doonisi buu leeyahay ma aha doorasho kaliya laakiin nolosha iska leh caqabado fara badan caqabadaha sidii aan uu qof ugu gudbi lahaa bal doonaya sidii uu awood u yeelan lahaa dad baa hororaha u haysta adigsi gurbeed dad baa u haysta turbaanka iyo sacabka dad baa u haysta kharas la bixiyo oo waxaan doonayaa inay xaqiina ka timaado qadad saarahayda siiyo dadana falaqaysan ka toodan sidii uu loo jirteen iyo qaabkii istimaali jirteen dadata inta natiijadeeda soo bandhigtaan dadana in halka ka sii gudubno sidoo kale haweenkan iyo dhalinyaradan tababarka qaadanaysay ayaa soo bandhigay qaabka ay u gali karaan olole horta waxaan idin wacyigelin baan la sameynayaa oo sheegay dadka inay doorasho jirto waa inay dadkii fahmaan si aad u jeedadii ama hadafkii aad lahayd aad u gaadho inay doorasho jirto dadka waxaan u sheegaynaa xisbiga aanu ololeynaynaa u sheegaynaa kabacdi kulanaan samaynaynaa bulshadii kulanaan la samaynaynaa hadday odayaashi tahay hadday haweenki tahay hadday dhalinyaro tahay aanu ku shubno ujeedadayada aanu ku shubno maskaxdooda ujeedadii iyo xisbigii aanu ololeynaynaa kulanadaasaan dadka u samaynaynaa xisbiga aanu ololeynaynaa inuu calaamada leeyahay uu kacaynkaas caynka magaca la yiraahayahay inuu inoo wada barnaamijka caynka iyo caynka iyo caynka iyo caynka iyo caynka iyo waanu u soo bandhigaynaa barnaamijka xisbiga ee xafiisyaanu u furaynaa dhaqaaluhu waa lagama maarmaan waxa ku ka dhaqaaqaya ololaha xabada istigaraad samaynayso ead sagab jag tagaysa ee lacag bay ku fadhidaa dumarka iyo baabuurta iyo sacabku waa qayb soo jiidashada ka mid a waa waxaanu codka ku qaadnay adaan kulmiyahay qabqabqab baabuurta walalala calanka qodobka labaad waa in lala kulmaa haweenka yar iyo weyn macnaha maca dhalinyaradooda miyi iyo magaalaba qodobka saddexaad waa in lala kulmo dhalinyarada calaamadaha xusbiga amase musharaxa adiga kuu sharaxanayd ugaaminayso waa inaad calaa shaqsi aad u tusto oo aad uga dhaadhiciso waa inaad markaa sidaa darteed xusbiga calaamadiisa haddii aad xusbi wadan xusbiga calaamadiisa miyi iyo magaalo calaa shaqsi aad u gaadhsiiso haddii uu ku guulaysto doorashada waxyaalaha oo adiga kuu soo bandhigay amba uu qoraal fungu keenay ee uu qaban doono dalka haddii uu ku guulaysto doorashada ama musharaxa aad wadataa waxyaalaha baahida bulshada uu ka qaban doono hadduu musharaxnimada dhibaan ku guulaysto
وإنها تكون عصاية وح معقولة أو قف قاعدة كرا أما تكون عصرا وإنها تكون عص. وحن كهربنا كان بين كفديه وكشان طريق ديه ومرتان كوا قبيل. هرت واحد دورنا يتقف كعطان حتى قال ذادي قار إنه يلعك هلان كتري بتري. أرور أن كميت أها أف أفكت صباحي. مركان نقول واحد نسق سوق قارني سيدان حسب النهاية تضبط مع الموضوع شيء حسب وين كان بينك وكجليها أيام ماشى خطرنا واحد نريد ما أنت كواد واحد خيس صوحة لصمية وعي قريب سايد ورشاد وبقى يبقى تام بالشدة عدك لقى الدنيا واحد مجينا إلا موجه أستعمى حسب وتلقى ثياسو كان بين أما العلا أنا نامك وعي قريب أنا بعد سنة نم كرفولو إسلوغانس أما بورا أن كوكورنو وح أن كوسو جيدنو داتكا وح كالي أن أديكسن الناس ميديا يدو أن داتكا ميديا وح أن كوسو جيدن لهي أيان الله يمنين وح أن ننتا كوباد أن نوسينا إنا هوايك هويوينا يبرشادين تيدكالي تصاروح أن نوف فلان أن بكا قادكارنا أوركن هو لفتي سائم ككمبيكو أنا وحوي هدف كلي إنه وحوي السدي لاصوص دمر بدن كل دورشة كل جل هاي أما لو فهم لعبة دورشة ذي يقول لي إيه هوليه أما هو فعل أما هو دعه لفلو لي وجدوي سعد وغدا ويسو وجدد هذا ويا الحكي تلفشنا كقرن كسمالي الآن قبلي